assalaamu calaikum waraxmatula wabarakaatu dawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo suuqka liibsiga ayaan diirada ku saari doonaa iyo hadalaynta sbortska ugu waaweyn fadlondaadka cusub janaalk akrasarokumaga baleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaaan soo gelin mahasanadiin laagtan akailoobin asxaabta laagtan waxay naga caabiysaa in muqaalka meel saro uu gaaro asxaab badanna janaalka ay kusoo xirmaan ayaa rajayn doonaa oad ku mahadsan tihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan sii fiirno wararka suuq uu waaweyn rasmi kooxda kubadda cagta manchester united ayaa xaqiijisay in ay soo bandhigtay goolhayaha andre onana kaas oo ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta inter milan shan sano ayuuna u saxiixay ilaa iy juun labadi kuaaanio sideeda ayuuna gaarsiiyey dooq oo hal sanno dheeri ah ayaana xiddigani loogu dari doonaa marka waynaisla ogeen inay gacanta ku dhigta xiddiggaani laakiin si rasmi ah ayaa dhinneyd in loosoo bandhiga haddana si rasmi ah ayaana loosoo bandhigay goolhayaan lambarka afar y tobanaadna ayaana loo xiray onaana ayaa hadlay wuxuu leeyahay in aan kusoo biiro machester united waxay ii tahay sharaf weyn waxaan si adag ugu shaqayn doonaa nolosheeda oo dhan si aan u gaaro ayuu leeyay hadafkeyga in aan kusoo biiro kooxda al traford si aan u difaaco yoolka xaan waxaan ku soo biiray kooxda waxay noqon doontaa ayuu leeyahay khibrad kaleto o aniga gaar ah ayuu leeyahay waaan caabin doonaa kooxda kubadda cagta manchester united waxaan e ku faraxsannahay in aan ku soo biiro kooxda kubadda cagta ee united-ka ayuu leeyahay sida majalladaha idil ay soo qoraayeen fabrisio romano ayan kasoo xiganay haddii ayna sii eegno heshiiska kooxda kubadda cagta manchester city arbi lisburk u dhexeeyo kaasoo ku aadan xidigga jasco govardiol manchester city xidiggaani hore ayuu heshiishka shaqsiga ula gaartay xidiggaanina qarka ayay u saarantahay kooxda kubadda cagta manchester city in ay la soo wareegaan laakiin labada kooxood labada kooxood ilaa hadda ay ka arinsanayaan <muchos> xidigani lacagaha ee ugu wareegi kara kooxda kubada cagta ee manchester city arbi lizberk go-aankeeda ugu dambeeyey waa boqol milyan oo yura waxayna ka dhigeysaa xidig ugu qaalisan ama daafac ugu qaalisan dunida halka kooxda kubadda cagta manchester city dhanka lacagaha kooxda kubada cagta e arbi lizberk ee kala heshiinayso ilamilyan meelahaas ayay ku dooneysaa laakiini waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee lizbark q milyan ka yar inaysan ku fasaxayni xili tijaabada caafimaad xiddigani uu u maray qaybtiisa koowaad laakiin weli wadahadalka labada dhinac markii la heshiiyey ayaa si guud tijaabada caafimaad loogu qaadi doonaa xiddigana kusoo biiri doonaa kooxda itihaad ka tirsan manchester city lacag ma waysan weynin laakiin waxyaabo kaleeto ayeyna ka wada hadlayaan labada dhinac sida wararka ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee barcelona ayaa ugu cadcad inay gacanta kusoo dhigto evan veretecia kaasoo ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee reaal volodlid xiddigaani ayaa kooxaha bremier league bada ey ugu jireen sida kooxda kubadda cagta ee arsenaal oo kaleeto ilaa todoban iyo toddoba milyan ayayna gaarsiiyeen kooxdaysa laakiin xiddigani ayaa doorbidi lahaa in uu sii joogo gudaha sbain reaal madrid ayaa iyadan xiise u qabto laakiin waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee barcelona ayaana markan ugu cadcad xiddiggan in ay gacanta e ku dhigaan sida b b c sport ee soo qorayso weeriyaanka kooxda kubadda cagta ee tottenham harriykine oo sagaal iylabaatanjir ah ayaa heshiis cusub u saxiixi doonin kooxdiisa tottenham waxaana laga yaabaa in uu u furan yahay inuu ku biiro kooxda reer jermaal bayer mujin oo dabagal gaar ah ee ku hayso xiddigaani wuxuu doonayaa inuu iskaga tago haddii kooxdiisa aysan ay ku adkaysan kontaract uma saxiixi doono khandaraaskiisa halka sano ayuuna dhammaysan doonaa kadibna woo iskaga tegi doonaa kory hos tottenham xidigani ma doonayo sida nint minute ee soo daawacayso dalabkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee chelsea ee ka gudbisay xiddigga lagu magacaabo musaso casido oo toddobaatanka milyan ahaa ee kasoo diiday kooxda kubadda cagta ee brighton ayaa la sheegayaa brighton in aysan ku fasaxaen wax ka yar bq milyan oo bound maxaa yeele brighton waxay dareysanta ama ee aragtaa xiddiggan in uusan ka fiicnayn xitaa xiddiga milyan ee arsenaal ka bixisay ee dugland rice brighton waxay leedahay dugland rice milyan oo bound ayay arsenaal ka bixisay chese idinkaan boqol milyan keena xiddigeena wuu ka da-yar yahay xataa dagland ris oo lacagaas laga bixiyey maadaama kow iyo labaatan jir uu yahay marka xaaladda chelsea iyo brighton aad bay u cakiran tahay in kastoo bluuce xiddiggani heshiishka shaqhsiga hore ee ula gaartay laakiin kooxda brighton ayaana laga doonaya bluuce in ay iska xaliyaan sida de atleetika ee soo qorayso kooxda kubadda cagtaee arsenal ayaa diyaar u ah inay ka afduubato kooxda kubadda cagtie tottenham saxiixa degland louis kaasoo kooxda kubadda cagti stonvilla laga yaabo in uu iskaga tago arsenal ayaa weli dib u haween ku sameynaysa qadkeeda dhexe maadaama dagland ris ay lasoo wareegtay waxaana laga yaabaa xiddig kale qad dhexe in ay kooxdeeda kusoo darsato haddana waxaa dooqu ah xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagti astonvilla xulka braziil u dhashay degland louis in ay soo qaadato maadaama tottenham baadigoob ay ugu jirtotottenhamdqy kae ayay leeyihiin sida goran garagar laakiin hadda arsenal ayaana meeshan soo gashay waxayna doonaysaa in ay ka afduubato arsenal aynu ognahay in deglan ris ay la soo wareegtay hadda deglan lois haddii kusoo darsato dhanka qadka dhexe arsenaal qadkeeda dhexe yaa joojin doona xilciyaareedka dambe maadaama arsenal mowqifkooda ugu weyn sanadka soo socde uu yahay ku guuleysiga primier leage marka arsenal afduub ayayna ku dooneysaa duglan lois in ay lasoo wareegto sida darsan ay soo werinayso kooxda kubadda cagti ee liverpool ayaa weli suuqa ka bixin waxay weli badigoob ee ugu jirtaa xidigo qad ka dhexe in kooxdeeda ay kusoo darsato maadaama xidiga dhowr kooxda kubadda cagte ee liverpool oo iskaga tegan kuwa qaaran ay ka tegeen jordan golob ayaa doonaya in xidigo qad dhexe kooxdiisa uo kusoo darsado hore ayuuna ula soo wareegay alex mak alister xidig lagu magacaabo iyo dominic zuberslay laakiin kooxdiisa waxaa iskaga tagay shan xidig oo qaddhexa ah ayaana kooxda iska fasaxday xili laba ka mid ah oo hadda kusii food leeyihiin gudaha suuudi carabi inuu ku biiraan qadiraasyadooda ama heshiisyadooda la dhammaystiri doono waxaa horey si frii a ugu tagay alex oxley jumberlin nebi kete iyo james milner waxay dooneysaa marka kooxda kubadda cagta ee liverpool xidiga qad dhex in ay kusoo darsato kaas oo ilaa sideed ciyaartooy oo qaddhexa oo bartilmaameed u yahay kooxda kubadda cagte e liverpool hal ama laba inay kusoo darsadaan kooxdooda ayay doonaysaa maqaalkan shabakada deelmeyl ayaa soo diyaarisay kooxda kubadda cagta liverpool xidigaha sideedda gaarayan ee baadigoobka ugu jirt waa romew lava kaasoo konton milyan lagu qiimeeyo kooxda southampton ka yar kuma fasaxeyso inkastoo liverpool ilahy sodai shan millyan ay ku baadi goobeyso xidiga kooxda kubadda cagta chrystal ballas nik logu magacaabo jeke decore toddobaatan milyan ayaa lagu qiimeeyaa amrabad soddon milyan waa xidig ay heli karaan rian gaverbag oo naaaamilyan asigain lagu qiimeeyo waa ay heli karaan arento janobe mid ka mid ah dooqyada ugu waaweyn liverpool ayuu ka mid yahaa ilaa milyan ilaaamilyan ayay madrid ku dooneysaa xidigani calvin ilibs oo city u ciyaara odonn milyan ayey ku dooneysaa halka jo ballino kooxdiisa ee lagu magacaabo fulham todobatan milyan ee ku qiimeyneyso calvin turam xidig lagu magacaabo ayaana dooq kale ah ilaa iyo sideed milyan ilaa iyo shaniyo labaatan milyan aan dhehay ay ku baadigoobayso kooxda kubadda cagte ee liverpool marka liferbool sideedan qad dhexe ah ayayna dooneysaa labo ka mid ah in ay gacanta kusoo dhigto haddii aad tahay taageera liverpool yaa is dhigi kartaa sideeddan way ku wacan yihiin labo ka mid ah ama hal ka mid ah liverpool in ay lasoo wareegtaan sida shabakada deeli meyl ay soo qorayso kooxda kubadda cagte manchester united ayaa markaan qorsheyneysa inay dedejiso baacsiga ay ku dooneyso ramshas hodland iyadoo ay ka cabsi qabta in xiddigaani laga afduubto maadaama kooxaha yurub oo idil xiddiggan il gaar ay ku hayaan haba ugu badnaatay kooxda kubadda cagta ee baris sant germani marka manchester united way dedejin doonaan xidiggan inay gacanta kusoo dhigaan xili macalinkiisa gasberiini uu ka hadlay ramshes hoslan oo united badigob ay ugu jirto ma garanayo inuu xidiggan joogi doono inuu bixi doono laakiin waxaan rajeyneynaa kooxdeena inay xiddiggan ku qiimeynayso in ka badan iaaiaa milyan inay ku dooneysowaai m kuwa ugu fiican kubadda cagta haddii uusan ahayn ninka ugu fiican hadda ayuu ley tayadiisa oo soo ifbixayso xiddigan yurub ilaa yurub ayaana baadigoob looga jiraa marka manchesternited xiddigan lacag yar kuma qaadanayse lacag adag waa in ay isku diyaarisaa si xidigaan ay gacanta ugudhigaanasoo qortaykooxdakubadda catmanchester city ayaana markaan dooqu aragtaa in ay ku beddesho riard mahares xiddigga lon uu ciyaara bardle barakula xiddiga labaatanjirka ah ayayn u arkaan kooxda kubadda cagta manchester city in uu bedel u noqon doono riad mahares uo ku beeray kooxda alahli xiddiggaana ayaana dalkaasi faransiiska kooxda n uu ciyaara waana labaatan jir sida nihte minute ay soo daabacayso haddii kooxda kubadda cagta baris sant germani ee iibiso weeryahanka ninka logu magacaabo clyan umbembe xagaagan oo ajirah waxay baadigoob ugu jirta ama bedelkiis a ugu dhigi doonaan xiddiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee manchester city ninka lagu magacaabobernado silva oo jirah marka kooxda kubadda cagtaee baris sant germani dooqa klan umbembe xiddigaas ayay ka dhigi doontaa inkasto klaan umbembe qorshiis uuyaha in xagaagan u dhammaysto xagaaga dambe frei ugu tago laakiin xidigniee kooxda baris sant germany ma doonays inuu frei ugu tagsi iad mahares ayaa soo gabagabeeyey tijaabada caafimaad keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo maanta ayaana laga yaaba in lasoo bandhigo laakiin xidigani wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagte alahli wuxuuna kula midoobay saaxiibadiisii rmer lag isla ciyaar jireen eddo mandi io roberto amino asanto maximm ayaana wadada kusoo jiramarka iad mahr wuxunaku biiray kooxda kubada cagt ee alahli sida romano o soo weri miamiheshiis hal sano iyo hal sano dooq oo dheeraad ah oo ugu dari doono xiddigaanina wuxuu kula midoobay saaxiibadiisii barcelon iskala soo garab ciyaari jireen leonel muusy iyo geordi alba xitaa waxaa la sheegayaa inesta inuu xagga sii aadi doono marka ninkani wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee aal inter miami xiddiga loogu magacaabo gorgi alba sida wararka ay leeyihiin walaayaha kooxda kubadda cagte e manchester united david de gai ayaa la sheegaya inuu iska diiday kooxda kubadda cagte ee inter milan in uu beddel u noqdo goolhaya andre onana kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagte ee manchester united ninkan wuxuu doorbidayaa in uu aado gudaha sbain si lama filaan in uu uu laabto ayuuna doonaya xitaa waxaa la sheegaa kooxdiisa atletic madrid in uu ku biiri karo marka gudaha talyaaniga iska diiday sbain ayuuna doorbidayaa in uu aado xili gudaha sacuudi carabiya xidigani laga baada goobhaya sida wararka ay leeyihiin maamulaha kooxda kubadda cagta e e fiorentina nick logu magacaawa <mabula> brono ayaa <mabula> ka <mabula> hadlay wararka wararka sheegaya ninka lagu magacaabo amrabad inuu ku biiri karo kooxda kubada cagtaee manchesternited maan helin wax dalab sax ah oo nagu yimid xidiga sufian amrabad waxaan u sheegayaa xidigan in uu diirada saaro kooxdiisa m nited ayaana diirad u saaran heshiiska hocland inay soo gabagabayso kadib ayayna doonaysaa amrabad inay soo gabagabayso laakiin orntino waxay ledahay dhanka mnted ilaa hadda waxba noogama imaanin sida wararka ay leeyihiin

ayaa aad u ammaanaya xidiga dominig suasli qaab ciyaareedka ama qaabk tobabarka u sameynayo kooxda wuxuu leeyahay ninkaani waa nin aad ufiican ayuuleeyah aloo ayaana ninkaan arkay tamartiisa qaabktbmarw -ka, nin fiican ayaana kusoo guuleysan xili dominig ual uu doonaya kooxda kubada cat lierpool inuu koob kasto kula guuleysto marka ninkaani wa a ku heleen kooxda kubadda cagta ee liverpool maadaama minio kasoo qaateenkooxda dan milyan dhurba marka ninkani wuxuu ku guuleystay qalbiga jordan colomb maadaama jordan colob oo aad u ammaanaya xidigan awoodda uu leeyahay iyo tamarta uu leeyahay sida dheli meyl ay soo qoreyso ugu dambeyn haddii aan fiirino kulmmada habeenkii xaliha la ciyaare oo baashaalka ah kulmmada barsiisanka banfika ayaa afar gool iyo hal kaga adkaatay kooxda christian ronaldo ee alnaser alnasr laba kulan ayena jugta ku socotaa meen nshan gool waxaa kaga soo badisay kulan sii horeey saltafiga ina ahedaan jecla xalina afar gool iyo hal benfika ayaana kaga adkaatay laakiin ronaldo habeenkii xale aha maxaa loogu sameeyey hadii aad aragtaan kelibkaas ball eega angel demaria ayaa kubad caaqibo leh christian ronaldo si uu u gala haddaad arki lehdeen ronaldo kule ceebtiisa waa la arkay habeenkii xal aha waa la ceebaystay ninkii isla soo garab ciyaar jireen kooxda real madriid angel dimaria ayaana ceebaystay maadaama kubad kor ku socotay inuu kontrolo angl dimaria ronald inuu soo orday dhag laga korsiiye korkiisa laga qaatay ayaa ronadaalamar inuu xanaaq ronaldo ninkii dimari ah ayuu laaday bal librronadsida loogaladigyaaymaalin sii horyskagaoy ku adkaatay kaasoo sixiyadda cusub asama habeenki xa amaqribka ayna soo gashay ciyaartaas e ciyaarymara au baaa ara كاسي بدل كuso جلين إنت أيها كuso كوفي نا أي كuso كربرا مشين دميتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.